daawadayaal kusoo dhawaada barnaamij aynu uga hadlayno xaaladda Soomaaliya iyadoo oo khadka telefoonka uu si toos ah ugu jiro mudane Farxaan Cabdi Afduub oo ka mid ah siyaasiyiinta dowladda Jubbaland. Farxaan, kusoo dhawow barnaamijka. Aad baad u mahadsantahay wariyahaasha Soomaali Koonsar waa dhawaa. Su'aasha koowaad ee aan ku weydiin rabo waxay tahay muxuu salka ku hayaa khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Jubbaland? Waa mahadsantahay Nasir Haashim. Sideedaba horta dadku si kala duwan ay u arkaan, anigu si ka duwan baan u arkaa, oo ah ummadda Soomaaliyeed waxay leedahay shuruuc, nidaam iyo dastuur ummadda Soomaaliyeed lagu hago oo lagu dhaqo. Marka dastuurkaas haddii uu dabco qof inuu marorsado ama koox ay marorsato, inta badan waxaa imaanaya in meeshaasi la yiraahdo waxaa ka dhashay ikhtilaaf. Marka sideedaba meesha waxaa laga wada hadlay ummadda Soomaaliyeed dastuurkeeda inta badan 99.5 ayuu ku saleysan yahay saadka warqatan. Dastuurkana waa qabyo qoraal weeye, marka ma aha in qof kastaba sida uu doono inuu u akhristo ama madaxweyne kasta u yimaadaba isagu suu doono uu ka dhigto ma noqonayso. Sida la aldigeed, wax qaybsigii meesha markii laga hadlayay oo la isugu yimid oo maamul goboleedyada qaarkood ay yimaadeen, waxaa la soo bandhigay in Soomaaliya ay u guurto doorasho qof iyo cod ah iyo nidaamyo kale oo markaasi madaxweynaha uu watay. Sida la aldigeed, meesha waxaa ka maqnaa awood qaybsigii ama masiirkii ummadda Soomaaliyeed u qaybsanaysa qaar ka mid ah. Madaxweynaha Puntland way maqnayd meesha gobolka Banaadir uu kasoo qayb galay shirka madaxweynuhu kumuuna casuumin khaatimo iyaduna ah maamul jiro oo weliba sal u ah nidaynta ummadda Soomaaliyeed kuna dagaalamaysa Soomaaliya inaysan kala guwin. Sida la aldigeed, madaxweyne Axmed waxa uu sheegay ummadda Soomaaliyeed xilligan inaysan u gudbi karin doorasho qof iyo cod ah, taasoo sababaysa marka laga hadlayo doorasho qof iyo cod marka laga hadlayo laga soo bilaabo SSC Khartoum ilaa inta laga imaanayo magaalada Luuq, dagaalo sokeeye ka jira, shabeelada hoose ka jiraan, waxa ka jira meesha la yiraahdo gobolka Bay oo South West bay ka jiraan, xataa gobolka Banaadir bay ka jiraan oo shalay markuu madaxweynuhu uu la hadlayay baarlamaanka. Waa sii xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho uu la isku rasaasayay oo ciidamadu qaarna ay ku dhinteen qaarna ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale meesha la yiraahdo Shabeelle Asad dagaal ka socdo, Galgaduud waad ka wareysaan. Marka dhulka sidaas oo ummadii Soomaaliyeed weliba hadda ay dagaalo sokeeye ay ka wado, marka mabda' hadda looga qaban karo doorasho qof iyo cod ah oo hadda ama ummadda Soomaaliyeed ay garanayso ama madaxda xukunta maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo xildhibaanada iyo wasiirada, nin kasta wuu ogaan karaa inaysan meeshaasi ka jirin wax la yiraahdo doorasho qof iyo cod ah. Sidoo kalena waxaa jira nimanka yararka in ayagu awood badan ay ku leeyihiin waddanka gudihiisa. Waayadan dambe waxaa soo baxaya khilaaf la sheegayo in uu u dhexeeyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Jubbaland. Muxuu yahay khilaafkaasi? Muxuu salka ku hayaa? Muxuu ka bilowday? Wallaahi anagu ma ogin wax khilaafa oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam u dhexeeya. Ra-iisul wasaaruhu waa wasaaraha ummadda Soomaaliyeed weeye, ku matalayay, wuxuuna ku yimid awood qaybsiguu ku yimid oo marka beelaha hawiya ay madaxweyne noqdaan. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka yimaadaa beelaha daarood buu ka yimaadaa. Marka maadaama uu ka yimaado, ra-iisul wasaaruhu wuxuu xilka saaran yahay awood qaybsigii uu ku matalayay beelaha daarood oo dhammaystiran in meesha laga helo. Sida la aldigeed, waxaa meeshii ka maqnaaday beelaha daarood 99% way ka maqnaayeen shirki lagu qabanayay magaalada Muqdisho ee lagaga hadlayay masiirka ummadda Soomaaliyeed lagaga hadlayay. Khaatum aan maqnayd saa kuu sheegay, waxaa maqnayd Puntland baa maqnayd. Markii laga wada hadlay ee la yiri hal la keenana, madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Maxamuud wuxuu ka dhagaadeeyay in baaqaasi uu maaragtay uu keeno. Haddii xataa ay dhacday in madaxweynaha Puntland ama Khaatum uu ka dhagaadeeyay inuu yimaado shirka, wuxuu awood u lahaa intuu baxo oo duulo inuu ugu tago. Waxa ay diiday yihiin uu ka soo qanciyo shirkana si loo wada dhan iyo wada ogola in maaragtay lagu wada hadlo. Sida la aldigeed, ra-iisul wasaaraha iyo Axmed madaxweyne Axmed Maxamed Islaam wax cad oo ka dhaxeeya oo shaqsiyan uga dhaxeeya ma jiro. Waxa laga wada hadlayana waa qodobo dastuuriya iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed, taasna waa la isku diidi karaa waana la isku yeeli karaa. Marka haddii madaxweyne ummadda Soomaaliyeed uu asagu damco inuu wax maroorsado, dee khasab maaha in lagu raaco. Sida la aldigeed, waxaan ku cadaynayaa inaysan jirin wax khilaafa oo u dhexeeya ra-iisul wasaare Xamse
عبد البراء يوم مدحونا أحمد محمد سان إنه سنشرين واقرتي مدحونا جبلان وحاو يريح الدبانة لغا صدورتي جبلان محايتها يجيد ذا اللوغو يريح الدبانة والما عصنتي نورت مركبو ورسعينا فهنا واي حلوانة نكسو جيدا جبلان كما تلات دولة فدرالك الصومالية وحاي مثلاً إنه جبلان يوم ما تكون دكان يوم ما موجود في جرة جبلان بمثلاً وحين يكون مثلاً إن وحلاه لي يوحي أو مركزي جبلان لجاي قدرية هنا إن جبلان قرب استعان وحد ورد فضل على كم قلنا إن كيوس وقاضن سأل عبد جد ما دام الحل ينتشران عقبضوا تشروا أو حق دورد فضل على قلنا سو صارت جبلان قلنا إيش كان سوا جبلان إن الدولة دفتر عليكم ربين إن الدولة شخصته أين دستور كومنت الصومالية وشيء يمام الجبلات كستئن الحر وياي خمسة شذا دور شديسة يوحو وياي أنا وحو وياي سحرة ودستور كفتر عليك الصومالية وشيء دستور كدول الجبلات كجبلان وشيء ما دام حلي دي مرحتني ماذا وهاي مدحون أحمد محمد إسلام ورمادي هذا جبلان وحي حقول هذا إن الدولة شخصه سيدا لا أدري مركزته dowladuhu ay galayaan xubnaha ka dawladda federaalka Soomaaliya waxa loo yeeraa ama uu jiro khilaaf dawladda federaalka ay ka dhacay maamul goboleedada waxa dib loogu yeeraa xubnaha kam ku matalaya dawladda federaalka si wada tashi loola sameeyo marka sida la aldigeed waa iska caadi in loo yeero oo maaragtay xilibanada dawladda federaalka laga la tashado waxyaabaha ay dawladda Jubaland rabto inay ku talaabsato taasna waxay keentay in ضرها بعيش رقبتان ومغتشي وقبتان كرة تاجران إن مدحون أحمد محمد إسلام وحقه ليه إنه قبته دورشة لورد ليه أو كقبته نجار ذاك إسماعيل حرتكم نجار كه دول جولات كجبلان فرحان هاتا واحد كوس وقنت هاي مجال ذا نيروبي بريها إن وح قبلك وقوي بريك السعودي شير لقوم مدينة يو باشكم ماذا أو لقوم قبته مجالو ينك نيروبي وشير يو ولي بجارسة adigu sidee u aragtaa shirka horta waa maasan tahay horta waxa laalin wixii midnimo keenaya oo wanaagsan waa markasta waa la taageerayaa oo lagma hor imaanayo laakiin deegaanagu waxaanu ku shaqeynaynaa laga soo bilaabo 2012kii midayto kuumada way jirtay oo kuumada meel uu ku kala maqan yahay ma jirto uu midaysan yahay kuumada hadda meel la isugu ergeynayo oo ku kala tagan oo anagu aan ognahayna ma jirto waana maqalay bariyahan inay jirto nidaam cusub oo leeyahay waxa lagu mideynayaa kuumada lagu mideynayo kuumada uu mideysan yahay meel uu ku kala maqan yahay badii adiga lafkaagu waa jirta kuumadiina waa tan mudana wariye ma aragtay meel kuumada lagu dhaxdhaxadinayo ama uu ku dagaashan yahay ama uu ku kala maqan yahay hadii la yiraahdo Nairobi kuumada waa mideysan yahay hadii la yiraahdo Garissa waa mideysan yahay Wajir uu mideysan yahay hadii la yiraahdo Kilifi Shanaad waa mideysan yahay Jubaland waa mideysan yahay marka de marka wax laga hadlayo waxa raa wixii wax salu ah oo policy ah oo dadka lagu qeexi karo in waxa lagu mideeyo oo la yiraahdo meeshaas aanu ka bilaabaynaa A halkaas aanu marinaynaa B halkaas aanu marinaynaa C in la yiraahdo ujeeddadu waxa waaye in danta la wado ay tahay mid umada ay qorsheyso aad iyo aad ayaad u mahadsantahay mudane Farxaan Cabdi Afduub sadba mahadsantahay